Wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal halkaad inaga dheehanaysaan waa Jeka Media News oo fadlan haddii aad nagu cusub tahay falowna soo dheh like-ta nagu dhiirigeli haddii uu muuqani ku soo gaadhana saaxiibada la wadaag waxaynu warbixintan ku dul istaagi doonaa taariikhda dalka Guinea. Jamhuuriyadda dalka Guinea waa dal xeebeed ku yaala galbeedka Afrika waxayna xuduud wadaag yihiin dhinaca galbeed badweynta Atlantika. Guinea Bissau waxay ka xigtaa waqooyi galbeed, Cote d'Ivoire waxay dalkani ka xigtaa dhinaca koonfur bari, halka Senegal ay jihaan ka xigto waqooyiga, Mali dhinaca waqooyi bari. Sidoo kale Sierra Leone iyo Liberia koonfur ayay ka xigaan. Dalkani waxa kaloo loo yaqaanaa Guinea Conakry. Caasimada dalkani waxa lagu magacaabaa Conakry. Dadka dalkani ku nool waxa lagu qiyaasaa 13.5 milyan oo qof. Beedka dhulka uu dalkani ku fadhiyo waxa lagu qiyaasaa cabir ahaan 245,857 kiiloomitir laba jibaaran. Dalkani waxa uu xornimadiisa qaatay 2 Oktoobar 1958 waxaana uu xilligaasi ka qaatay xornimadiisa gumaystihii Faransiiska. Sanado badan oo xukun militari kadib 2010 waxaa si rasmi ah loo galay doorasho dimuqraadiya. Hase ahaatee sanadii 2021 waxaa inqilaab militari xukunka lagaga tuuray madaxweynihii dalkaasi ee Alpha Conde. Ma cusba in xukun militari lagu qabsado dal Afrikaan ah. Haddii aan dib ku xusuusiyo madaxweynihii sida dimuqraadiga loo soo doortay ee dalka Masar Maxamed Mursi waxaa xukunka lagaga tuuray awood militari. Kadib awood militari waxaa dalkani maamula madaxweyne Cabdi Fataax al-Siisi oo ka mid ahaa saraakiishii sameeyay inqilaabka. Ha yeeshee waxaa dalkani ku dhuftay fayraska Ebola oo dad badan noloshooda galaaftay. Ku darso luqadda rasmiga ee dalkan lagaga hadlo waa luqadda Faransiiska. Diinta ugu xooggan ee dalkan laga aaminsan yahay waa diinteena suuban ee Islaamka, waxaana diinta Islaamka aaminsan qiyaastii 89% dadka ku nool dalkan. 6.8% waa dadka aaminsan diinta Kiristaanatiga. Dhaqaalaha dalkani Guinea waxa uu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha iyo macdanta, waana dalka labaad ee ugu weyn wax soo saarka macdanta aluminiumta loo yaqaano.